ديوانك هو محمد عبد الرحمن محمد الشيخ ما انت حلك مبلين وهاستا حسانتي سو كهلي اما اسوخو اما سكل كو امادي حسانتي اساهاسو ما انت حسانتي وحي نقطه انه ددكيس و خوق ديدو او اودياش اسك مساكين كا حبس كتورو لمان عبد الرحمن محمد الشيخ دباتو نوغيس وحا كميدا اودياشا مبلين عثمان صدح اودي ايو خري اسو خري اني كفكر دوين oo ka wuxuu intaas oo dhan u sameynaya doorashada dambe ayuu rabaa saddex qof kale inuu ku bedeshto oo sadaniisa oo ka dhaxarko ilaa saddex nabadoon oo nabadoono u ah beelaha magacle Mobleen xayaala magacle iyo yabar magacle oo ku abtirsada beesha Mobleen Cusmaan ayaa muddo ka badan 20 maalmood ah waxay ku xiran yihiin xarunta dambi baarista ee CID-da sida ay sheegayaan ehelada nabadoonadaasi oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho kuwaasi oo ka koobnaa nabadoono dhalinyaro iyo haween ku abtirsada beesha nabadoonada xiran nabadoonadan ayaa lagu kala magacaabaa Sheikh Umar Abu Kara oo nabadoon u ah beesha magacle Mobleen nabadoon ah Abu Kara Xoosho oo isna nabadoon u ah beesha xayaala magacle iyo nabadoonka beesha yabar magacle nabadoon Cabdiraxmaan Ibrahim Bafo nabadoonadan oo la tilmaamay inay ahaayeen soo jireen muddo sanado badan ayaa waxa xarigooda ka dambeeyay sida ay sheegayaan ehelka xildhibaanka beesha ku matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya kaasi oo ka fakaraya bay yiraahdeen sidii ugu soo bixi lahaa doorashada soo socota ehelka ayaa sheegaya in saddexda nabadoon lagu soo oogay eedo aan sax ahayn kararkooda aqoonsiga ayay tilmaameen in laga been abuurtay iyaga oo sheegay in in ka badan 20 maalmood ay ku xiran yihiin CID-da waxaana sidoo kale ay sheegeen in nabadoonadaasi ay yihiin kuwada isla markaana qaba xanuuno kala duwan iyaga oo aanan xamili karin xabsiga baaq dheer ayay u direen madaxda dawladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta xildhibaan oo magac aan isata way magacala Mobleen iyo awidig Mobleen wax oo u qabto oo hadda maanta la sheegi karo ma jirto gabar meel uga geeyin wiil meel uga geeyin dhibaatada aan kala kulan xabsi waay waxaan isku daynay anaga inaan is abaabulno oo macwiisle aan sameeyno ilaa 300 oo macwiisle meel dajino taakuleen ka rabni taakuleen waa ka weyn wax daawo ama wax maanta oo taakuleen oo xagiisa nooga imaada lama arko asoo ka hadlaya beeshi oo ka dhashi oo soo dooratay lama haayo anaga hadii oo asaga ninki hadlana hadda maanta xabsi ku tuura uu leeyahay waxaan rabnaa inaan u sheegna hawiye inaan u sheegna mudulood maanta dhibaatadana haysato ninkaas xaqiisa naga qabsatay wasaaradda arrimaha gudaha ninkaas naga xiratay waa niman nabadoon oo 70 jir ah waa odayaal oo maanta beeshin wada oo sukur iyo dhiikar qabo waxaan ka codsaynaa Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xildhibaanada waxa ka codsayna odayaashaas inaa il gooni lagu fiiriyo in nabadoona Mobleen Cusmaan ay xirin yihiin una soo xirtay waliba una ka dambeeyay waliba Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh taasoo annagu aan dhibsanay wax lagu haystay ilaa haddana aanan garanaynin jeelna ay isaga jiraan wax maxkamadana aan la horkeenin ninka hadda Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh وأنك حلك موبلين إسبان أوهاي مانت ويلي مانن أرك دد كيسة هاد وحجرو ديغان نبضن اي ديغان موبلين إسبان هل عسبتال او هاد او إلا هاد او كأباب ولا مجرد حلبان دد كيسة وحو قبتا دن تيسي كلي مفيري سداس ايتا مجرو اسكول او احكا او وحو قبتا المهكو وحبرتان اما لكن هاد مانتا تي اي اي تهاي عبد الرحمن الشيخ ما توا نيك او تاغن موبلين لكن انغو تي عدنا ديبكي قبنو او واخ قبل لان كو قبنو ايو ما تو وحو كان حدنا انو حدنا نبدونا بيكسدو نبدونا سو ما انت الا اي حد اسك خيرن مدو سدن بيرينا سي دافاي اي جال اسك جران تاسي وا نو انت مويس وا نو انت مويس وي نو انت مويس وا دد اوديالا 70 سنه ميدكي بكر او دافاي oo iska xanuunsan oo sukor iska qabo ama dhiikar qabo amba si kale u si xanuunsan oo jeel isaga jiro maxkamadna aan la horkeenin wasaaradda arrimaha gudaha way qabsatay laakiin isaga ka dambeeyay oo geeyay Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh dhibaato noogis waxa kamida odayaasha
موبلين عثمان صدح قضية أيو حري سووا حري إنك فكر دويهين أو أنت صرنا وسمينا يا دور شدة دم بعيو ربع صدح قف قال إنه كبدشته وسدنيسة وكات الحركه سدا صدرت أنا بحوش شيء نعم صوماليين وقبل كنا لدجن دولة فدرالكا مامل قبلات كير شبل وضياش دقنكا مدلود بحوش شيء نعم واس عبد الرحمن محمد الشيخ دوا تحول إنه هيا مثلا حما كويسنا وحما نو مقبن ديغانك وحبا او مقبن هل مالين ديغانك مو بوقن انت سانك او صبرين اي وحو نوغو دري اودياشا دقنك انو نغه خيرو وحان مارتا عباشا كنهي خلبانكا ديالب كوراشا لا انغا عود كسيناي اي كلسونيديني شعبكا كاتيمااداي او اسيغ حسانات كو نوقدي او هيركان اسو غارسينا انو دد خيل كرو قفنا دي كرو ددكي شلي غارسيي ايو مانتا ددكي نبدونيدا انغا اندها نو اها او مارتي بلدكان نوغو هايي او نمتلايي او مارتا ديبكان جيسنا دقايي wixii naga la geystana dhigeenan oo qaadayay ayuu inta soo aroosatay ay ku dinbi lahayn ay wuxuu ku shubay xabsi taas xataa haday dhacdo qofka diib dambi uu leeyahay qof qalad uu gali kara qalad qofka diib oo golo waxa laga rabaa maxkamaddu inay maartay 24 saac qofka muwaadinka waxa uu leeyahay 24 saac in maxkamad lagu geeyo haduu dambi uu leeyahay aniga waxaan qaadaa dambi leeyahay nabado in maxkamada la saaro oo dambigooda lagu oogo ilaa qanoon qof dambi la qarimayna baashan lagu marbay inay qariso qof dambi la inay qariso marka in la iska heesto oo xasaanad hadii Alla ku roon yahay dadku aanu shalay ay gacantooda u galsheen in nabadoonidii asiga shalay soo qaban qaabiyay oo xildhibaanka ka dhigay kursiga saaray xildhibaan Cabdiraxmaan Sheekh ee ku fadhiya kursiga 070 ee maarta laga soo doorto dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa waayay dad waxuu matala baashaan u matala wuligeed ma aysan dhicin nabadoon iyo culumo mala xiro waxa ku xiran waa niman nabadoona ah waa niman indhaheena waa niman indhahaaga wiilkaaga maanta ama gabadhaada haday dib geysato ama gabadhaada hadii la guursanaayo nabadoonka bixi laha oo xafladeeda ka qudbeel laha waa wax xiratay dawladda Soomaali waxa ugu baaqeyna arinkan inay soo fargelido oo madaxweynaha ugu horeeyo oo maxaa la yiraahdaa gudoomiyaha ee maxaa la yiraahdaa beesha mudulood ugu horeeyo ee imaamka mudulood waxaan leenahay odayaashaas baadil ay ku xiran yihiin qofka nabadoon iskaba daa qofka maxaa la yiraahdaa caadiga ama aniga hatta sharci uma lihi inaan 24 saac ina xirnaado madaxweynaha iyo xukuumadda wasaaraha iyo gudoomiyaha arintaas ay soo farageliyaano wiliibo maxaa la nabad dad waaweyn oo nabadoon 30 sano soo jiray oo hadda qofkii naga xanuunsa qofkii meel dhibaato geysta ama qofka wax loo geysto waa dadkii maxaa la xilwanaadii abdoodu jideen xilwanaadii xasu jireen aniga xilwaa ma qabnabo wax kama doomano nabadoonadii aanu qabtaano nabadoonada meel buu adeegsanaa nabadoonadii aa adeegsanaynay oo meel buu adeegsanaynay in yani dadku waxa adeegsanaan waasi waxa adeegsanaan xilwaan ma adeegsanaan aniga waasi xilwaan waxa adeegsanaan nabadoono ayaga indheena ayaga meel walba maxaa laha meel walba waxno maxaa laha inano ah sida loo ogyahay qofka marka muwaadinka 48 saacadood ka badan si gardaraa kuma xirnaan karo laakiin dawladda iyo waliba wasaaradda arrimaha gudaha arintaas sameeynaayaan oo xilibaankaas marka si ku tagrifalo u sameeynaayo wax indhaha laga daboolan kara ma ahan madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa leeyahay madaxweyne ina madaxweyne tahay markii laga soo tagay kadib waxa tahay oday mudulood arintan waa in marka aad faraha soo gelisa oo marka arintan ka hadasha waxaan ka hadlayaa nabadoonada xiran waayelada een dunmiyo ku xiran kuna xiran si gal dara ah waxana ay qalad ayna gelin maxay ahaato edikaar been lagu soo eedeeyay waxna ayna qalad gelin Cabdiraxmaan Axmed Sheekh wax oo nagu heesto ma garaneyno marka waxaan dawladda ku codsanaynaa arintaas waa inay meel noo saartaa anaga Cabdiraxmaan asaga xilibaankeena ah marka lama rabo inoo xilibaan ah waa kugu taagsanaa inoo dhaho nabadoonadan 30 sano inaba doona yihiin meel aan laga aqoonin ma lahan marka waxaan beesha caalamka iyo dawladda waxa ka codsanayna arintaa inay soo farageliso dadkii shalay nabadoonadii shalay soo doortay nabadoonadii shalay soo doortay inoo maanta la beegsado oo xeer xeer xildhibaanada oo ilaa hadda waxa ay ku xiriin aan la dhigi karin hadii shalay loo imaado oo la dhahay oo xildhibaanka Nairobi oo jiraa waxyaabaas la dhahay nawaabeen xildhibaankana waa joogyaa ilaa haddana kama hadlin waxaan ka hadlina ma laha waxa cabashka ay Cabdiraxmaan Sheekh xildhibaan Cabdiraxmaan Sheekh aya abishkanahay oo naga xiri nabadoonada ilaa haddana wax loo hayo male maanta wax ugu baaqayna Cabdiraxmaan uu awooda nabadoonadaas inuu soo deeyo muddo laba bilood ee xirihiin xildhibaanadaas aad waxay ku sugeen anaga ma ogna Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh hadduu
أنا جن نمت تلو وح قبض كيتنا ما أرجنو. ذكري أحمد موسى تي في قشبة الله مقدشو. إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواري سوية هي 14 ميجا بايت بير سكن. أين لا صعدان رصيف رأي كجيران إنك بدن أفركون أو كنال يبقى لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة.